runtii maanta waxaa farxad weynaya inaan soo istaago halkan oon dhalinyaro isboortiga dalka Soomaaliyeed aan daawado aan furitaanka kubadda kolayga ka soo qayb galno sida hore loo sheegay baa dhalinyaro halkan iman jiray daawan jiray ilaahna waxaan ka baryaynaa ilaahay baa amniga maartay keena weyn laakiin annagu aniga wasiirka dakhliga waxaan ku ballan qaadaynaa in waxaan qaban karno aan qabanno in magaalada la soo celiyo nabadeedii halkan habeenii maalin lagu ciyaaro runtii isboortigu kaalin weyn buu ka qaataa dib u soo celinta maartay qarnimada Soomaaliyeed annagu waxa weeye dhalinyaradu waxay u baahan yihiin waxyaabo badan oo ku maaroogaan xagga tacliinta isboortiguna uu qayb weyn ka qaataa sida xataa maartay caqliga qofka uu soo celiyo qofka exercise sameeynaya bad ciyaaraya iskuulku yahay marka isboortigu kaalin weyn ay ka qaadanaya dib u soo celinta garanaysaa qarnimada dalka Soomaaliya annaguna waxa weeye anigu sideedaba shakhsiyan aad baan u taageeraa isboortiga in qiimaha uu leeyahay baan ogahay qofka bani'aadamka dhisidiisa marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo iguna soo casuumo maanta wixii ka dambeeyay waan ka soo qayb galayaa fursad noo soo noqonaysa وفرين عيارو لا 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 It is truly an unbelievable feeling for me to be here in the middle of legitimate dressing event. I'm happy that I'm taking part, and going forward I will come and watch the game. But I want to say to Somali from the diaspora, they need your support. As you can see, the place is truly been destroyed. So we need the diaspora Somalis to come and support financially, send uniforms, shoes for the players, basketball. So we need all the support that we can get from our brothers and sisters abroad. This is truly a great cause to support. We have to contribute to the rebuilding of our country. Sports plays a major part. And as you can see, people are out here to watch in peace, and hopefully it will continue. Thank you.